madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo taliyaasha ciidamada madaxtooyada ka howlgala uga socday vila soomaaliya waa kuwaba mas-uuliyiinta lagu tuunsan yahay inay fudodeeyeen weerarkii foosha xuma ee ururka al-shabaab ay ku qaadeen hotel rais ee ku yaala agagaarka madaxtooyada afayeenka ururka al-shabaab oo shaaciyey qaabkii ay ku galeen madaxtooyada iyo weliba qaabkii ay ciidamadooda ama maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday hotel rayc ee ku yaalay xayntaabka madaxtooyada ay kaga gudbeen barihii kontrol ee ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dhibaano dhadhaqaaq xoogan ka wada magaalada muqdisho kuwaasi oo doonaya inay mooshin ka keenaan taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka nisa oo ay ku eedaynayaan inuu isagu qeyb ka yahay amni darrada kusoo badanaysa gobolka banaadir weeraro joogta iyo weliba qaraxyo waaweyn ayaa si isdaba jooga bilihii ugu dambeeyeyba uga dhacayay magaalada muqdisho taasi oo ay fulinayaan ururada argagixisada eshabaab waxaana isweydiin mudan in hay-adda sirdoonka ee qaranka nisa aysan jirin wax howl ah iyo weliba fashilin iyo wax xog a oo ay ika helayaan dhinaca ururada argagexisada iyo weliba dhagaraha ay u maleegayaan ururka argagixisada shacabka soomaaliyeed iyo goobaha mas-uuliyinta ay ku sugan yihiin maamulka koonfur galbeed oo shaaciyey inay dileen mas-uuliin sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab howlgal ay saaka ciidamada daraawiishta ee maamulka koonfur galbeed ay ku qaadeen deegaan katirsan gobolka bay ee maamulka koonfur galbeed ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen amiire sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab oo gebi ahaanba ay ku dileen howlgalkaasi haddaba waa kuwama mas-uuliinta ay soo bandhigeen ciidamada daraawiishta ee maamulka koonfur galbeed wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta dowlada federaalk soomaaliya sheeh mukhtaar abuumas-uur roobow oo shir la qaatay qaar ka mid a safiirada kusugan <coughs> magaalada muqdisho hadaba maxay ka wada hadleen sheekh muqhtaar abumansuur robow oo horeyna usoo noqday xubintii ugu saraysa ururka al-shabaab iyo safiirada kusugan gudahadalka soomaalia qodobadaas alo faafaa warkee kaga boganoonaaucasoogaa mqaraggeqbgaynu ku bilowna kulan maanta ay yeeseen labada gole ee baarlamaanka dowlada federaal somaaliawaa aqalka sariyaaqalka hoose ayaa waxaalasoo saaray goaan culsoerjisg dmbeyeba dhaliyey muran weyn islamarkaana warbaahinta soomaaliyeed ay si weyn u hadaleeyeen iyo weliba shacabka soomaaliyeed si weynna looga dayraynayey xeerkaasi oo ku aadan in qobluudnimo baarlamaanka soomaaliya loo hoosgeliyo o ansixiyaan xubno ay ka mid ahayd gudoomiye kuxigeenka koobaad ee golaha shacabka sacdi afrembi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa oolooleynayey in gabi ahaanba xeerkaasi baarlamaanka la horgeiyo islamarkaana la ansixiyo sacdiafrembi oo ka hadlaysay goob fagaara ah oo ay iskugu imaadeen dadweyne aad u tira badan oo markaasi dumar u badan ayaa waayad artain baarlamaanka ay horgeyn doonto islamarkaana la ansixin doono xeerkaasi wadaado badan oo maanta iyo weliba mas-uuliin badanoo si weyn uga hor imaadayna ay xabsiga ku uri doonaan waase hadalkadhigta arintaasi ayay si weyn ugu xanaaqeen culimmada soomaaliyeed oo uu kamid yahay shee maxamed cabdi umal oo geyiga soomaaliyeed si weyn looga yaqaano fadhigiisna uu yahay magaalada nairobi waxa ayna ku tilmaameen in hadalada gabadhaasi ay soo jeedinayso iyo weliba islaamahasi habrooyinka ee ay soo dirsadeen gaalada in la fiirsado inaysan banaannisamaraaa in, ay... باق قدر عند ولد الفدر عالك اوغوه الرجيم حسن الشيخ محمود يا ولبا ريز حمسي انا يتلاب الشرعي اي كقادان ان اسلام تا ايا ولبا حمناها كلا ايا كاترسان بارلمانكا اي اول هيا ان اي اينا بارلمانكا هرقيايان قوم اللو دمضا سعد ايا وحي وعدكم مرتين مع مكور ان قوم اللو سين لا انسيحن بارلمانكا سي اي اوه اي مرسين دونته اينا انسيحن دونان بارلمانكا سي وحي دين حستي wadaaakuseeg iyo weliba dad kaleto markaas aa aqoon laa diita ay hortaaganyaitaaaya u arkaawax wey oodhibatk kacabmaldbalsiyaayguusaadigtgudomiyaagolaha shacabka dwlaafraoada madoe ayaasac ka qaaday in gebi ahaanba qodobkaas aala horkeen kariiywliaqdoaawaseegayin waxaandiinta amaiyoweliba andatuurka waafqsaagebi aba baarmaala hokena يهين داد مسلمين بارلمان كون او يهي داد مسلمين وعدي قضب كاسي كنتنا تلابا شرعي لغا قادي دونو او وافقسن دين تا اسلام كا هذا الكشي قادر مذوبي ايا وحا كحنا قيح اللي بانا او رو او اي كمي تاي سعدي فرنبي كواسيو ايو مالبيه وقودن بي ييب علايس وين كسار هاي بارلمان كا سيدي لو انسحن لها قطب كاسي بارلمان كان لو خرقين لها هذا لذا قدوم يا شيخ هذا المذوب يا أم مغضم مذو دون حيوت تلعب الشرع يا إنه قاضو حبني يا كم إذا هيد قدوم يا كحجين ككوبادي كرا الشعب كسع الشعب يا فرنبي ومركزي يدو سوين وقولوا لي سيد الله أنصحين لهاق <applause> وملود نمضى qodobadani ay isku raaceen gudoomiyaasha aqalka sariya aqalka hoose ayaa u muuqda mid dhibaato ku keeni doono gudoomiyaha kooaad ee golaha shacabka sacd arimbi iyo weliba mas-uuliintii kale e ka tirsanaa xildhibaanada ee markaasi iyagu u olooleynahayey sidii qomaloodnimada loo ansixin laaa dhanka kale codsiga culimmada soomaaliyeed ay u direen madaxweyne xasan sheeh maxamud iyo rasal wasaare xamse ayaa iyadana culays ku keeni doono mas-uuliintii a kami ad sadrimiee markaasu ololeynaay ansixintaomloodnimaadyaabayala a كده واقضي إن قطب كاسيل اللي هور قلها الشعب كا مدح وينها جمهورية الفدر الك سومالي حس الشيخ محمود إياه سكوي رئيس ركيشة مدح توي إلا إيه مها أمن جه الكاسيكا هالقلا كده بوار الكيف الحماة إيه أورك على الشباب أيكو قاضين حين تاب كمدح توي هذا مدح وينها إياه سركيشة سو حا وكل هذا ليها سيدي باريتان حوجن لص وين لها إسلام مركان لص وقبل لها دم بين ياشي مركاسي فدودي وار كأورك على الشباب هنا قاضين حين تاب كمدح توي هذا هو تل رئيس كويلا وعدين عكلي تي هذا السؤال باريتان ودان لا ما مركاس ماذا حونا حق <applause> وريسو كقاضي سركيشا يادين عكلو وحال إسلام سو قاضي عدة مسؤوليات سقاضي سا إسلام كان أيقسيس إني فشل سو أما كهر تتوير رضا سي لين عكلتو وحال إسلام تريا إذاي ما له سجدين يهايده نبض سجدا أتليها أول يهاي ما هتسلط وحان لجوء إذاي نيا sidii ay u ogaan weyday weerar ururka al-shabaab <muchas> ay kusoo qaadaysa madaxtooyadii dhannayd ee wadanka looga ariminayay waana markii ugu horeysay oo fal noocan oo kalea uu ka dhaco gagaarka madaxtooyada weerarkan ururka al-shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada ayaa dhaliyay tuhuno kalashiki iyo weliba cabsi xoogan oo markaasi mas-uuliyiinta ugu saraysa dowladda federaalk iyo weliba siyaasiyiintaba ay qabaan inaysan jirin goob markaasi ay ku badbaadayaan oo ku taalla magaalada muqdisho siyaasiyinta xilalka haya ee kusugan magaalada muqdisho ayaa bilaabay inay ciidamo markaasi daacadu abeelahoodaba ka soo jeeda ay qortaan kuwaasi oo markaasi ay doonayaan in ay geystaan guryahooda iyo weliba markaasi ayna u qaataan ilaalo gaar ah oo markaasi ilaalisa nafahooda maadaama ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugnaa goobaha markaasi laga soo galo madaxtooyada ay soo fasaxeen xubnihii ka tirsanaa ururka al-shabaab islamarkaana in ka badan siddeed iyo toban saacadood ay dagaal ka wadeen xayndaabka madaxtooyada ee looga arrimiyo wadanka soomaaliya

guud ahaan gobolka banaadir oo ka tirsan ururka al-shabaab iyo weliba dowladdana dhaqdhaqaaq xoogan ku leh gudaheeda dhanka kaleeto taliyaha nisa ayaa waxaa uu sheegay in howlgaladii ciidamada booliisku ay fulinahayaan ciidamo isagu si gaara uga amar qaataa waana midda iyadana fashilka amni u horseeday islamarkaana sababtay in ciidamo ka tirsan ururka al-shabaab ay soo galaan xayndaabka madaxtooyada oo ay weerar ku qaadaan goobtii ay mas-uuliinta ugu sareeyo dowlada federaalku ay ku nasan jireen ururka a-shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyey qaabka ay ciidamadooda ama maleeshiyaadkoodu ay uga gudbeen barihii koontarool ee ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo weliba maleeshiyaadkoodii markaasi weerarka ku qaaday goobtii ay mas-uuliinta badani ku sugnaayeen ee hotel ras e ku yaalay agagaarka madaxtooyada aab ali dheere ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadkoodu ay dileen in ka badan konton iyo labo oo u badan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka halka fhayeenka booliiskuna uu shaaciyey inay halkaasi ku dhinteen sagaal qof oou yahay mid askariya iyo weliba siddeed qof oo markaasi shacaba markii laga reebo sheegashada ururka al-shabaab iyagoo ay weerar ku qaadeen hotel rais natiitada ay sheegeen iyo weliba tirada ay sheegeen inay maleeshiyaadkooda halkaasi ay ku dileen ee tirada badan ayaa u muuqda mid markaasi waxba kama jiraana agagaarka hotel rayc ayaa noo xaqiijiyay in geeridu ay ka badantahay inta ay tirada booliisku ay sheegeen dhinaca kalena ay ka yartahay inta ururka al-shabaab ay sheegeen islamarkaana ay gaadhayso dhowr iyo toban qof inta ku dhimatay halkaasi ururka al-shabaab ayaa waxay shaaciyeen konton iyo labo qof inay halkaasi ku dileen halka dhaawacana ay sheegeen soddon iyo sagaal xub qof oo mas-uuliyiin weliba u badan ciidamada daraawiishta maamulka koonfur galbeedna waxay shaaca ka qaadeen howlgal ay saaka ka qaadeen gobolka bay inay ku dileen dhowr horjooga oo ka tirsanaa ururka al-shabaab u qaadeen degaanka owdiinle ayaa waxay sheegeen ciidamada inay halkaasi ku direen laba mas-uul oo ka tirsanaa ururka al-shabaab isla markaana u qaabilsanaa xogaha iyo weliba qarxinta iyo waxyeelaynta shacabka soomaaliyeed kusugan deegaanadaasi inta badan deegaanka gobolka bay waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta ee maamulka koonfur galbeed iyo weliba ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed balse waxaa maalmihii ugu dambeeyeba deegaanada saaka howlgalladu ay ka dhaceen lagu arkayey xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo qudaraynaya ma doonahayaba inay weerar ku qaadaansaiyac ay ku sugan yihiin iyo weliba kuwa daraawiishta wasiirka arrimaha diintiio waqaafta dowladda federaalke soomaaliya sheekh mukhtar abuumansuur robow ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka norwey halkaasoo ay ka wada hadleen sidii looga taageeri lahaa la dagaalanka ururka al-shabaab sheekh mukhtaar abuumansuur robow oo lagu yaqaano inuu ku xeel dheer yahay dhinaca dagaalka kana tirsanaa xarakada al-shabaab kana mid ahaa asaasayaashii kooxda al-shabaab iyo weliba horjoogihii ugu sarreeyey ururka al-shabaab ayaa waxaa hadda u wada ol oolo ka dhanoo lagula dagaalamaya ururka al-shabaab kulanka shee mukhtaar abuumansuur roobow iyo safiirka wadanka norway ayaa lagu soo hadalqaaday sidii la yskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka al-shabaab islamarkaana norway ay garab uga siin lahayd sidii loo soo cidhibtiri lahaa xarakada al-shabaab مسؤولين تسرسرة دولة فدر عالك أيام معلمي هو جدا وحاء أي وذين كل ما ايه إلا قاضنا يان سفير هذا عالم كي يكون سجن حلانة مدحونها جمهورية فدر عالك سوماليا يا ايه شلي حرادة حلانة جوده هذا كل قاتي شر مدح هذا عالم كي هلك سو كل سجن كاسيو ديرة اللي سار هاي سيد اللي سكر إسلام كان دولة فدر عالك جرب لها لا تقال إنك أورك على الشباب وحين دبت جوكتها ايه كل إن كمان تا شا مختار أبو منصور روو إيو كل ما دي مدحونها حسن شق محمود ولا قاتي safiirada caalamka ee ku sugan xerada xalane safiirka norweye ayaa u ballan qaaday dowladda federaalka inuu garab taagan yihiin ka norwey ahaan islamarkaana ay gacan ka siin doonaan la dagaalanka ururka al-shabaab sheekh mukhtaar abuumansuur roobow oo arrimaha diinta isagu u qaabilsan lama garanayo ujeedka uu markaasi kulanka ula qaatay walow lagu soo bandhigay oo keliya in uu wasiirku ka codsaday norway inay ka garab istaagto ayna ka caawiso la dagaalanka ururka al-shabaab lama garanahayo sheekh mukhtaar abuumansuur roobow oo u xil saaran arrimaha diintai wakaafta sababta uu kulamo ula qaadanayo safiirada caalamka ee ku sugan magaalada muqdisho iyadoo ay jiraan wasaarado markaasi u xil saaran arrimaha xidrhiirhka caalamiga iyo weliba iskaashiga wadamada daabadeel barnaamikeena qodobadaasi ayaa ugu dambeeye tan iyo mid ka xige intaan ka kulmaynana waxaan idin ka tegeynaa amaano allah